waxyaala dhac dhaco oo marwalba aan dadka ka xaqiijin. Habeen koor qudbada aad ka jeedinaysay dhanka galmudug waxaad sheegtay in wax macna aysan kuugu fadhiyin aadaanka masaajiddu, haddii loo baahdana aad bixidi doontaan haddii culimada doorka laga rabo la dagaalanka al-shabaab inay ka qaadan waayaan arrimahaasi, bal dadka u faahfaahay waxaad ula jeeday. Horta sidaa u dhigtay uma dhigin, eragu wuxuu ahaa waxaan aad u dhaliilay oo kaalintoodii gabay ninkii wadaad la oran jiray. Wadaadadu waagi hor labay u kala qaybsanaayeenoo nimankan la yidhaahdo ictisaamka oo xagjirku ka baxeen iyo niman iyagu markii hore ridin jiray oo nimankan sunnada iyo suufiyada iyo heema iyo waxarti isku dar magacyada kala gadisan leh labadaasi ahaayeen. Labada qolo markii hore waa ridin jirta waxay oran jireen kuwan waa khawaarij, kuway ka baxeenna waa bidco, waxaasay oran jireen. Labadii oo isku daysan hadda isku mid ah waa ka aamuseen. Nin wiilkan wax qarxinayana waxa soo bixiyo loo soo akhriyey waa fikir. Fikirka dawadiisiina masaajidkay taalla iyo wadaadada. Ninkan diinta akhriyey taalla. Haddii waxa laga aamusana waa raalli ahaansho. Wadaadkii markuu aamuso oo uu sheegi waayo fikirkan khaldan inuusan fikir islaamka shaqo kula ahayn, falka ka dhashaan uu yahay fal wuxushnimo ah. Fal ka dhashaan uu yahay fal fuxushnimo uu yahay wadaadku uu sheegi waayo macnaheedu wuxuu noqonayaa diinta saxda al-shabaab baa haysta, dadkay leenayaana waa ku saxan yihiin. Aniga marka waxaan wadaadow masaajiddii baad ku jirtaa, waxbaad akhriyaysaan, waa tukanaysaan, shabaabna ma soo qaadaan, shabaabna waxay ku dilayaan waa diin. Anagana waxaannagana masaajiddii ma galno, aniga masaajid baa igu dhagan mana ku tukado. Inuu xiran yahay, inuu addimo, inuusan addimin, in haddeer la duusho wuxuu igu fadhiya lama arko. Diin caybiga ma aha, qof iga masaajid jecel ma jiro. Yacni sabcati yudulluhum llahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillahu waxaa ku jira nin qalbigiisu masaajid ku xiran yahay. Dadkaasaan ka mid ahaan jira anugu. Masaajidkaas waxaa iga hor istaagay waa shaydaanka hortaagan waxbada la fadhiya. Haddaan awoodo adinka horaanka ilaa dhex fadhiisan lahaa, subaxii markaan salaada kadib soo akhristana waa ka soo bixi lahaa. Anigii marka haddaan masaajidka geli waayo iyo kumanaan ila mid ah oo Soomaaliya masaajidka carare, wadaadkanna masaajidka uu ku hadhay waxba ka sheegayn, masaajidku muxuu ku fadhiyaa? Masaajidku wuxuu ku fadhiyaa, masaajidku horta waa xarunta islaamka wax ku daaweysta, waa isbitaalka muslimiinta, waa xabsiga muslimiinta, waa iskuulka muslimiinta. Intii midna maaha masaajidkan. Marka wuxuu yahay magaca masaajida qayluu nagu dhibaa, wadaadka wax ka akhriyaan wuxuu akhriya waxa ku fadhiya maaha, sababta wuxuu ugu adkaa munkarkan ugu adag waa dhiigga islaamka. Dhiigga islaamka la daadinaya haddaadan ridin ninkii daadinayo diin ahaan aadan u biskayn waxaad wadaad tahayna ma jiro, masaajidkuna masaajid maaha, soconna mayso hal ogow waa kuu sheegaya wallaahi inayan soconay. 12 sano masaajid Soomaaliya ku yaala kuma tagin. Marka masaajidku waa markaan dibadda aado inayan soconayn in wadaadda inta masaajidda noo farfadhiyaan ay markii dad la laayo tarbiyatul awlaad khudbada ku akhriyaan socon mayso. Anaguna masaajidda bannaan ka fana waa xiraynaa ama dagaalkii nala gelaya. Haye, adigu oo askar badan wataa baa masaajidkii ku dhici waayna aadid oo ku tukatid. Wadaad miskiina oo amnigiisa iyo markaas cid wax ilqabtaa aan jirin, sida ugu dhacay al-shabaab inuu dagaalkeeda la galo? Waa su'aal fiican. Anigu markaan hadda askarta wato wiisha cad baana, keligii ninta kooran baana. Dadku markay kulligu usoo jeestaan oo adigu aad usoo jeesto saxafiga ah oo wadaadku usoo jeesto oo ka dariiqad usoo jeesto oo muxaadaraad bannaanka la dhigo oo meelaha la sugaan loo soo baxo oo leh waa daalimiin waxa fikirkaa wata la yidhaahdo maba jirayaan, waa tegayaan. Aniga marka wiisha cadayd baan hadda keligaba gaaro dadka anaa ka takooran bulshada inteeda kale haystaan. Marka anigu waa takoora, takoorka waxaan uga baxayaa oo masaajidka tegayaa. Marka kulligaya aan wada sheegno oo wiilka wax ku hordelaya masaajidka guriga uu ka soo baxay dad baa iskale, wiilku ila kama iman, wiilka wax dilayaan dad ku dhasha odayaasha masaajidda fadhiya iyo kuwa meelaha gabran, wiilashadu waa al-shabaab. Berri baad arki doontaa markaan maxkamad soo saaro hortooda ku layno. Wiilkiisii buu ceshan waayey oo daaweyn waayey, ilaa wiilka haddaan odagay oranayn fikirka shabaab waa khaldan uu la aamuso, wiilka shabaab buu raacaya, fakar baa laga dhaadhicinaya, lacagna weliba waa lagu daraya. Marka waxaan rabaa anigu hubkii ciidanka baa ka tegaya, haddeer berri soo wax baan ka tegaya hubkii ciidanka. Masaajidda waa dad joogaa soo baxa sabeeya, dadkaa isugu yeereen.
بنان كان تجي الصبح حقيب قليا أنا هل عيد أنا وضن قال عادي أنا وضن أني وذات كحرن أنا أنت بنان سوء اشتاقنا عند رهانه شباب إذير منه دين تأذى ستان الدين إسلام معها تتك الله يسان حق درها تقول لسان وذاته هل كأني سوء اشتاق مرة يبل شد لكن مرك وذات كأمصه وحرالك هالنقضي وداوين اختار كود صقف كداوين كور انت دغه عاد قاد اختار كان دغه عاد قف كيسو اما استال كوين قف كيسو وداوين ويره انو ما داوين ييره قف ما داوي اسميه عذر كان دوديسي وادات كهيا اربدي بنا غرو كحريست لو استال امر كان دختركي ددكي ددك استال ددك داوين استال ما لا اقونسن كرا ما ده واي سؤال ما اقونسن كرا مساجد كان دين شباب لو ردي لا اخرينا مساجد اقونسن ماين وات هاي سؤال كلي لو غدنا هذا كور واحد تستعيامي لقو مقعادي إن آد له هذا الهي هشيس وضيالك من القبائل كقبل كان يو على الشباب لحمري ومركز نوع دونات المال هشيس كاسي أرنت هسي أي فجع كل قطيدات كلا غير بنتلان ومركز أول سنة بعمل حاجة أرماس كده بمسا هاي وحشرة شو سكرت مع دولة هذا سعيد عبد الله وكان شباب كوري دولة هور أنت تستوى قضيال تجا odayaashu siyaabahay rabaan ha u tagen hal dambay bideen malah inay alshaab la soo heshiyaan laakiin labada qof heshiinaya marka aniga adigu heshiiska qoranayno waa in aanu wax wataa adnaad wax wataa la isdhaafsada heshiis waxa la gala laba janib oo waxa wada haysta nin bari ha jooga oo aan wax haysta la arag dhumaalaysi ku jira anigu barwaaqadan haystay kaalay ila yeelo هنا يدري هدي حاجة نملا حتى قريب كما وتعرف ماش أقوى خصيصة أضياشي دي كل هاد ويحب كل فيبا أنا أولادي نجمع الحيس أضياشي أضيال أخيار ويجي ودن كي تشوجان وحيالها لكن وكل شيء كيس طبعا إلا إن هاد كور واحد شرط إن بنت لان ما تحد هذا تلقفك على الشباب عاوية أجت هاجرة صاحن بقال كل قلتش على الشباب و من لم يدل الله لك ليه؟ مرك عديب عد أرنتي تحلق حد حل حلك هاي هدي أنت أضي تغشاب لسه شيء ما هذا أضي المشروع فيه خسوا قلنا كنت أقول لها هدي أروح حلق حلك يا ريت أسمع لها حق بنا كل شيء ودمبي دمبي دمبي وهو هنا لكن أنا جهت أضياش واجي أرنتها لوش يا جي وحبذن بنك وضع شقيني وحبذن بنك عاوي دول النمط أبان يجوي مادين أخيرا وضع شقين نواي ده هذا ندمبي ليال تتك كما يو هذا ودول دي حلقة شفتنا ندمبي ليال كما نجي بنت لا ندمبي ليال كما نجي لكن هدينا نوش يا جينا قرادي أسكت ده يدو عدو صلاة والله ينعينا مركز صلاة طن هل كسر بتوعنا بحدا عدنا لقدر ما ينكر تاني بجلته حتى حلم ما ينو ما فهم إيش ده؟ إنت شايفين ليش شيء؟ أنا قاعد بلاه بيننا نوكي أنا. هشيس الله قالي أقدم كشاب لقال أنا ناقني هدول هشيس كشيس صنو صنو قرالي يا شما أنا أديك مركان هشين إن صنن قرالي لبج جانب عن سحنا كمن كي أنا لا أنا وضح سحنا ما هشيس لقالي ما تشرو دول اللي بعنا هاي معنا منها أنا وضعي الران هاي تلقى الفعل اللي لازم تجنه هاي لعكتنا كجرتة أنا جانا هن الله ينير يده كسير هذي إذا أنا أيامي قدام بي وقال كعيو وحكم مغضي يتبدل يضلله وضبطني وكنت الماميان إن أي وضدي نبضة اقتصادة مجالة أن شو نما أنت مركب واحد لسوي دينية محيطها صرت كذا بيسا قال كعيو مبدر حلو واي نبض قليه ذا محاس مش كبحي أو خري وش قيم واي وح وش قيم واي وحاتش العي هاي دي هي دولة مركب خري بوليس كاتش العي مامل كاتش العي ضد كي دولة نمدي كان أركواي أود دولة أركواي أود دولة نبض عصام نقطي إذا أنا كنت إنش بدل يمادو ده تكون دولة آمنة دولة دينا واشقيسي وهي ده هدي أمستريش كدولة آمنة جدي بعدين بصور لابطي ده تكون والله شقي أنا ده تكون هدي يجا آمنة كان صدي حد شرة لشقين يجو كانوا إذا ما يأمن الله شقيين يو دي رجلين أي دي رجلين أيضا يحق أي سوق بيان
iyo wanaag ay ka shaqeeyeen iyo tahniyad ay u tahniyadeen dadka ka shaqeynaya ee maamulka shaqeynaya baa waxaan ku yimaadeen dadkuna sidiisaba wax dhiba ma laha hadii dawlad uu helo oo dawlad u shaqeyso sax uu helo dadku dad fiican weey marka awl jilec institution-ka dawladda ah ku yimid baa wax dhibta keenay haddana jilec baa baxay ugu dambeyn su'aal ka baxsan mowduuc aan ku weydiinayaa iyo warar soo baxay waxa sheegayaan in aad xusul duub ugu jirto kamid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya maadaama xilli doorasho Soomaaliya imi ku jirto iyadoo la sheegayo qadiyadan in aad wada gurfayseen madaxweynaha Puntland xukuma sida Cabdullaahi Dari oo sida la tilmaamayo ah shaqsi aad saaxiibo aad isugu dhowtihiin arrimahaas markay maxaad ka jira aniga hadda waxaan gudoomiyaha gobolka mid kursiga aan ku fadhiyana loobin kuma gelin kumana gelayo waxaan ugu fadhiyaa kursiga inaan dadka ugu shaqeeyo inta aan ku fadhiyo waa mahadsanta kaasina waxau ahaa gudoomiyaha gobolka mudug cabdiladiif muse oo aan waraysigan dheer kula yeeshay magaalada gaalkacyo aad ba umahadsantaa gudoomiye